fiican oo runtii automatic ah ayaan oran karaa ay u barteen culuumta saxaafadda. Saxaafadda Soomaaliland heerar kala duwan bay soo martay. Mar ayay ahayd mali wal aynu oran karnaayo waxa weeye waqtiyadii hore ee lagu daabici jiray teebka oo kale waraaqaha boorgeysiga lagu soo saari jiray. Markaas mali wal bay ahayd baa la oran karaa. Laakiin heerar kala duwan ayay soo maraysay. Imika waa casri oo way idinka arkayo qof aan kulaba joogin baad fiidiyo u saaraysaa markaasaa laga dhigi karaa inaad waraysanaysid macnihii waa heerka ay imika maranso qofkan waad waraysanaysaa laakiin isagu kulama joogo baashiba si casri garowday marka waa automatic ayaa deel odhan karaa ayay maraysaa marka halkaa laga hadlayo ruuxaantii saxafiyiintan waxa weeye waxay maanta ay awood u leeyihiin qaybaha kala duwan ee warbaahinta inay ka shaqeeyaan iyada oo runtii intii tababarku socday guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Mr. Xuuto oo ka qayb qaatay tababarkooga runtii oo qayb uu ku leeyahay difcadan qaybaha kala duwan ee wargeysyada way ka shaqeyn karaan oo qoraalkii oo nooc kasta way qori karaan qaybaha kala duwan ee waayo saxaafadda ayaa bad ah qaybaha kala duwan ee telefishinada idaacadaha wuxuu dhanba xitaa editinka macnihii si general ah ayay u barteen saxafiyiintani oo maanta waxaan is ilaahda runtii way dee ka dhiban yihiin oo sidaas iyo xagga ku shaqeynteeda marka laga eego ma jirto inkasta oo dee wax weeyaan oo bari above the trail qof horta tababar ruuxaantii ka sarreeya ma jirto oo saxafiyiintii ka laftiin waxay leeyahay saxafiyiin baad noqoteen waad ka soo baxdeen ay oranayaan haddii waa dhammaystirteen nin hen critical la oran jiray oo saxafi ahaa ayaa wuxuu oranayaa waxaan ka shaqeynayay saxaafadda mihnada saxaafadda muddo ka badan 30 sano ilaa iyo imika marka warbaahinta wax cusub ku soo kordho halkii uu ka bilaabaa ninka ka shaqeynayay 30 sano haddana bilaabaya macnaheedu waa ku cadeynaysaa in ayna waxbarashadu ayna dhamaanaynin geesta kale marka waxaan leenahay waa bilow halkaa ka sii wada dadaalkiina insha allah waad ku guulaysan doontaan oo waxbarashadiin heer baad ka gaadhaysaan soo dhanka saxafi dadaal dheeraadan u galay runtii 10 ka mid a waxaa loo ballan qaaday in ay warbaahinta kala duwan ee Soomaaliland ay ka howlgeli doonaan biidni illaahi kariim 10 kalena 20 kalena insha allah iyaguna wana howlgeli doonaa idinku halkaa dadaalkiina ka sii wadataan baa muhiima oo waxbarashadiina halkaa runtii ka sii wadataan baa muhiima warbaahintuna gebigoogu waa 3 qaybood inay informinto dadka aad ku wacigelisa ama ay ku wargelisaan oo taxsibaad dirasaan wargelin baa idaacadda ka maqalsaan wacnihii waa wargelin guri baa gubtay dagaal baa dhacay dadku waruma hayaan laakiin waa wargelin qaybta labaad waxa weeyaan waa education waxba baraysaa oo waxa weeyaan dadka macluumaad kala duwan oo ay dadku marka hore ayna haynin ayaad baraysaan waxa weeyaan ama cilmiga qaybihiisa kala duwan ha ahaato waxa weeyaan waa waxbarasho saxafaddu qaybta kale waxa weeyaan waa entertainment oo waxa weeyaan waa maaweelin sidaas horta runtii saxafaddu tahay haddaba principle-ka saxafadda ayaa idin muhiim ah oo runtii aad intigiskana si fiican u soo dhigateen waxa weeyaan principalka saxaafadda runtii inuu qofku ahaado qof saxiifku ahaado qof independentia waa qof responsibilityya oo mas-uuliyad wax iska saaraya
kaliya waxa la soo jeedinayaa idinkayda doomiyaha saxafiyiinta oo jooga waqtiga lagu jira waa waqti xasaas ah waa waqti saxaafadu runtii hore saxaafadu loo yiri saxaafadu waxa weeye waa midii laba af leh hadba dhinacaad waxa ku geysan u geysaa jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii wadan ordina waxa weeye waqtigan marxalad dhex xasaas ah maraya doorashooyin baa inagu soo socda article la qaraa waxa weeyaan hadii aan runta laga sheegin oo wixii objective awna ahayn waxa weeyaan khatarteedu leeyahay sidoo kale dadka abaaraha way ka qayb qaadataa saxaafadu taasina aad si maaragtay liba laabtaan waxa weeyaan idinkuna halkaa ka dadaala hambalya idin leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wadan in leeyahay waxa weeyaan insha allah waad ku guuleysan doontaa mihnadana idinkama dhammaanayso runtii saxaafigu waa muwaadin muwaadiniinta lamid ah wuxuu kaga duwan yahay ma jirto marka laga yimaado in uu xirfad ka saxaafnimo uu barto oo sidaa ku hawlgalo oo tababaro uu qaato marka saxaafad laga hadlayo run ahaantii waa meesha khaliyaata ee bulsho laga toosin karo bulshana laga dumin karo laakiin waxaan qabnaa in aanu insha allahu anagu aan noqon doono kuwa bulshadooda u hagar baxa oo runta xaqiiqada qora xaqiiqada soo bandhiga annagoo aan diinta iyo dalkaba ka tallaabsanay oo dalkayga hagaagdaamada waxa ku ah iska ilaalinayna diintana ilaalinayna oo tasaxafiga aayadda qur-aanka waa xidhaysay odhanaysa yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wakunuu maca saadiqiin war ilaahay ka cabsada oo run sheega run qora run ku hadla annagoo waxaasoo dhan aaminsan haddana waxa weeye waxaan isku dayi doonaa inaanu soo saarno barnaamijyo fiican oo tayo leh oo dalkan iyo dalkan bahaga waxaan mar labaad u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay kulankan xafladdayda oo taxasuus gaara nagu leh saxaafiyiintuna kulleyta qormooyinkooda meel bay ku qortaan aad baan ugu mahadcelinayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan iyo ardayda maanta munaasabadan ku qalinjabinaysaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ka arday ahaan ama ka suqofiyiin ahaan horeyn isku soo aragnaa umalaynayaa markii ay casharadii socdeen waxba isuguma keen dhinna runtii sida halkan laga sheegay ardaydiinadi waxaa tihiin suxufiyiin cusub oo saaxadii suxufinimada usoo banbaxay ama kusoo dhiiray maadaamood aqoontii saxafinimo aada soo qaadateen runtii aad baa lagu mahadnaqayaa cali iyo institutionkan ardayda soo tababaray ee suxufinta ka soo dhigayba maadaama ay maqan yihiin in badan imkaaniyaadkii ama waxyaabihii aasaasiga ahay runtii suxufinta ay ka faa'iidsanahay haddana qof kasta oo ku dadaala inuu suxufi soo saaro ama inuu suxufi waxbaraba runtii ka ururahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa mas-uuliyiin badan baa halkan fadhida uu ka mid yahay wasiirkii maaliyadda wasiirka xubankii maaliyadda iyo agaasimo guud oo wasaaradda warbaahinta mas-uuliyiinta runtii waxaan ku boorin lahaa un maadaama uu wasiirkii lacagta uu halkan fadhiyo in ay u baahiyiin kaabayaal suxufiinta Soomaaliland horena xukuumad ahaan aanu uga dalbanay xukuumadda uu ka tirsan yahay ilaa haddana aanu ka sugayno marka waxaan ku boorin lahaa wasiirka maadaama uu dee uu wakiil ka yahay wasaaraddii maaliyadda runtii in ku talagalka iyo qorshayaasha wasaaradda maaliyadda ee sanadaha soo socda runtii bal ay u qoondeeyaan suxufiinta Soomaaliland sidii ay ugu kabi lahaayeen in iskuulo ay wax ku bartaan ay u dhisi lahaayeen ama iskuullada jiraba runtii loo taakulayn lahaa in agaasimaha guud ee wasaaradda warbaahinta dhaqanka iyo wacyigelinta runtii waxaan ku boorin lahaa un maadaama oo suxufiintan cusub soo qalinjabisay wasaaradda warbaahintuna tahay ta ugu mug weyn hay-adaha warbaahinta runtii inkastoo nu ognahay soo jahaan in culays badan haysto oo ilaa 800 oo suxufi ka shaqeeyaan haddana ardayda soo qalinjabisay ee suxufiinta halkan fadhiya runtii maanta haddana waxay magan u yihiin iyagoo kuwa kale ka dambeeyaba runtii in loo sameeyo saaxaddii ay ku shaqaynayeen xirfadda ay soo barteen runtii bulshada ugu adeegi lahaayeen intaa markaan ka yimaado macalinkiinu halkan saddex arrimood buu ka sheegay oo aada u muhiima oo mihnadda saxaafadda ku qotonto taasoo ah in wacyigelin laydinka rabo ama suxufigu wax wacyigeliyo in suxufigu wargeliyo bulshada iyo in suxufigu waxbaro maanta suxufiinta Soomaaliland ama bulshada Soomaaliland tay u baahan yihiin
waxaan anigu culayska saarayaa sida ay waata maanta looga baahay suufiitani in aad maskaxda ku qabataan in idin aqoontiin aad kordhisaan si bulshada aad deemataraysaan ama aad wakiil digantiina runtii aqoon u gaarsiisaan. taasi runtii waa inta badan su-aasha soo noqnoqota ee ah suxufiyiinta soomaaliland ma gaarsiisana heerkii aqoonada ay bulshada ku hogaami lahayn ama ay dowladda ku kristaasgarayn lahayeen. marka waxaan odhan lahaa arrintaas culayska hala saar madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland runtii munaasabaddii u dambaysay inuu qabanlagu ka ballan qaaday, waanan ku kalsoonahay runtii in xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay ay arrintaas u fulin doonto. taas marka waxay ka qayb qaadan doontaa runtii suxufiyiintii hore mihnada ugu jirayna in xarunta iyo qalabka runtii loo samayn doono ay ka faa'iidaystaan ku kabaan. idinkana waxay idin noqon doontaa runtii saaxad iyo madal runtii maadaama oo iminka aada howlgelaysaa runtii inteedaan howlgelin iyo intiina fursad u heshay inay durtaba howlgashaba meelihii aada aqoontiina ku kabi lahaydeen. waxaan ku baraarujin lahaa runtii saxaafadda soomaaliland waxaa looga baahan yahay in mas-uuliyad iyo xilkasnimo ay muujiso. duruufo fara badan baa inagu xeeran. qaran waxaa nahay beli dooniya ama baadi doon ugu jira inuu noqdo qaran ka mid a qaramada adduunyada. marka waxaan ku boorin lahaa intiina shaqaysaana mihnadiina inaad ku dabaqdaan sidii soomaaliland qaranimadeeda runtii aada u difaaci lahdeen ama meel ugaarsiin lahdeen intiina aan fursadda helin inay maanta ka shaqeeyaan sida dee uu sheegay macaanku toban baa iminka intiina halka fadhida ka helay shaqo. labaatankiina kale runtii melihi aan u wada camal waaysan waan qabaa maanta fursadda ugu wanaagsan inaad haysataan maadaama institutionadii duruufo badani ka taagan yihiin. waxaan qabaa in mid kastoo idin ka midi institution ama hay-ad warbaahineed oo isagu leeyahay uu maanta samaysan karay, taasina ay u sahashay technolojiyada iyo horumarka dunidu ka gaadhay isgaarsiinta. qof kasta oo soddonkiina maanta wariyaa halkaa fadhiya, waxaan qabaa mobilekiina aad haysataan runtii inaad mihnadiina kaga shaqaysan kartaan, dhaqaale ku heli kartaan, wixii aad ummadda u barateen ee hamigiinu ahaana runtii inaad halkaa kaga dhabayn kartaan. marka waxaan odhan lahaa ka faa'iidaysta intiina institutionada u shaqaysaana inaad institutionadii ka muuqataan, intiina kalena inaad samaysataan social media aad ku dabaqdaan wixii aad soo barteen. aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. aniga oo ku hadlaya afka hablaha saxafiyiinta ah ee maanta xafladan qalin jabisay, madashan maanta waxaan jecelahay inaan ka idhaahdo kelmado kooban oo dardaaran iyo dhiirigelin ah oo ku wajahan saxafiyiinta cusub ee aanu muddada dheer wax soo wada baranaynay. waxaan leeyahay, inagu ma nihin dufcaddii ugu horreysay ee saxaafadda barata, mana noqon doonno dufcaddii ugu dambeysay ee saxaafadda dhammaysa. sidaa awgeed waxaa inala gudboon inaynu isbeddel fiican aynu la nimaadno si aynu u buuxino kaalinta barnaamijyada arrimaha bulshada oo kaalin bannaan oo u baahan dhiig cusub oo dhiirigeliya. maadaama ood mooddo in suxufiyiintii anigoon dacaayaday inay suxufiyiintii inaga horreeyey inay xoogga saareen dhinaca siyaasadda, sidoo kale waxa aan aad aniga iyo naftayda iyo idinkaba idinku dhiirigelin lahaa oon idinku dardaari lahaa alle kacabsi iyo ilaalinta anshaxa dhinaca habdhaqanka iyo dhinaca anshaxa saxaafadda. waxay dadku yidhaahdaan dowladdu waa muraayadda shacabka. sida ay dowladdu u tahay muraayadda shacabka ayay u yihiin saxafiyiintuna muraayadda shacabka, waana xidhiidhiyaha u dhexeeya dowladda iyo maxay ahayday shacabka. markaa saxafiyiinay, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad noqotaan qaar skills kale barta oo aan keliya ku koobnaanin saxafiyiin ee noloshooda waxyaalo kale ku dabira, si aad u noqotaan qaar bulshada u horseeda badhaadhe iyo higsi ay dhalinta idinka dambaysa ama saxafiyiinta idinka dambeeya ay ku soo hirteen. waxaa leedihiin xilkasnimadeeda iyo tusaale inaa u noqotaan marka hooyoyo noqotaan ubad wanaagsan korisaan, marka aad guri yeelataan saygiina aad wanaajisaan oo raalli gelisaan. waxaanan aad u bogaadinayaa inaad inamadii ka fara badan tihiin. aad iyo aad baan u bogaadinayaa. marka waxaa jirta markii aad tacliinta soo bilowdeen in aad waddan kan aynu joogno waddan aada u nasiib badan uu yahay, sababtoo ah masalan maxaa dhici lahaa
هذا كذا لطان أفغانستان أما باكستان طالبان أيها الدوارسن الله يسكولنا ميدان كشين أمي خلنا ميدان هرفنجين ومهد الله وين وحن حسوس هاي بريغان يرى أنا وعندنا يرى ذا وحا هاد وقت آد يا آد وحساسية سياسة دا ودا كيرنا مركا ودا ندالو قميسان ايو هاي استعمارك وحا جرى وحيابا بدنا امكال اسكو عنانتو او مركا داد كشعور سيودا كا قيلين ايسي او اهاي شتا سومالد هالا يسو جيو اذا عالها سوصر عرب او مصر كفرنا ويجرتا ونقو سوافوف جرتا جمال عبد الناصر عربت ايوها قامني مركا دان يرد مركا انو اهينا نكو وحانو آدو چعلين ان انو نقونو تسالي لدك علما قميسك لدك علما وحان حسوسنا هاي وحان سيدبريقا صحافي نقو انو وحا انفلوث قريي كتاب انا خريي او نين مصري وقري سلام موسى بالورنجري وحو كتابك مرعيسوها الصحافة حرفة ورسالة انت هزيكو كوبنتها ومن ذكي ريسو قوز كاقي او حرفة دادي هذا برطي لكن ما هاون واتكاش قيساني سايه وحي نقطي وحي نقطي رسالة رسالة دي وحوي انا تقدو صحافة دو رسالة دي ايلاده او كل سن إنا نت أحن إنا ذهنت الشيكتو إنا وضل نقطو إن آد وحي برشاد أبا أنت هي أصابا نكتو آنت بقنين نكان لدي شيكيو برقا وچوكا يسو أبو غري مصر توردو كما يدعين بغر با حكومة جري فاروق لورين جري إنت الله حيري إنت دبادة جوكا وحفر بدنايد إنت وحدنا أنجريسك وحي ليهين سلف رغوليتين وحلي لها صحافة دالي iyaga ayaa xukuma dawladda qabayna kuma soo saarto wixii haboon iyaka iyo haduu masxafku meel ka dhaco iyaka ayaa xukuma kolka waxa weeyaan in aad yeelataan taas oo kale oo idinku ay xukuntaan oo dameerkaagu waxa uu ku sheegayo oo dameerkaagu ku damqaa wixii xun aad iska ilaalisaa wixii wanaagsan aad sheegtaa soo fidisaa waxa horta imiga ajaayibay in gabdhaha iyo wiilasha ka fadhi gabdhu ay faran badan yihiin tir ahaan marka la eego aniga waqtigay gabdho socotiin imay jirin gabdhaha iyo wiilashaba waxay saxaafadaga waa yara bidci baa loo arki jiray fanaaniinta ugu horreysay anigu markii idaacadda la qoray radio muqdisho la qoray waa 27-kii markaan sekondariga baxnay waxaan maray hooyooyinkii bal lama guursan aniga iyo allah naxariis leh ahmed xasan xawke iyo cabdi idriis ducaale iyo idriis xasan iyo maxamed sheekh axmed dalmar iyo aadan nuux dhuule iyo gurub caynka aanu ahayn reer muqdisho la noqonay markaan muqdisho tagnaan idaacaddii ka hadalayna 8 bilood mise 6 bilood kabacda halka yaray oo la ii soo diray wax la ii soo raaciyay oo la tababariyay aabbahay allah naxariis leh halkan jooga uu islaami waayay gacantii ugu dhiftay moobta وحنا سلامي وان كو تعب خساري وان كو تعب خساري انت اسو سنه سو بري بري يورني كي لا سكندري واخ لا برا واخو كدغما نين جامعات لا لا لغيو كره او جامعات لا ساري بو كدغما رنتي ريرونو ويسك ليتين او دد ريميي اي اسكا هاي وان اودي كريم با ان كاين مغالين تي جيان بيل كبخيان او اسكو لوو دار لما با اودي كريم marka reer reer ka tagay un baa inay xishuul geyn jiray taab khasaar baad markaa in inaga saadu wax ku filan waay wax buu aabba maxaad ciwaan nahay wuxuu dhimay inta soo sanaa ku tabcayo maanta aad ku biirtay masamirti masamirta ma taqaana masamirti waxa loo yaqaan dadkan eeg fankani inta badan aadan bay naga soo galay kaman kan iyo waxyaabahani aadan bay inta badan naga soo galay markii ugu horeysay إنك واحد جري واحد بلود لا يلا بلو بلو أو حقا إثيوبيا إنك جاي من أو هسا عن موسيقى لاين لكن بلو لا يلا أو بلو تروالين تيما قاعد جري وحي كوري حق هذا يا هاي يا قصايد كم وقت الدين جاي صوفيا طا أي هاي
كل كوا عدني نجلي يمد ومر كا قاد خنا برتو دف يوت ميجري مر كده ما أنا كمان كل صبيرة أيام مسامير لو يقال كل كوا عيون مسامير تبى صبيرته وان كده مر كا يقول بيجيل وحنا كنا بعمر ما يحس دوريا هيو وربع شيء كا وحنا صوب ماشي مو كم والله هذا الشعب انت كده وفي فرق بين كده صوب ماشي مو كم والله هذا الشعب يعني واحد ينتهي لكن ما أنت وكجد سيء وقت وقت يكنتي ده أنا وكرنا التين اللي مجد الجيل صعب هو وين معلمين سواء هنجروايو معلمين ثم بوا آخر الجيل هو ربوري جيلي وعذر إيه السودان يلو صوتها وبره أو كم إذا عنك الله يقنا أبي وعبر شلب سمالا محمد أحمد علي يوسف إسماعيل سمتر جاندي الله يقنا الله نعرفني كي قيبة هل كان بنتي بنتها هذي رجع ساكن لها رجع يقول ريوا قراء ما إذا عاد كارلا ورجع وينها لكن يقول اللي يرباتين وأنا مهنة صعبة دوم ومهنة لوبة هي عبتين ولا كم ويبري يهور هذي لو رجعوا أود أفراد ما أنت هو أود كوات أي أود قلت واحد اللي الدولة ده بيجي وين وحنا في ليا إن أزوج مستقبل كيانك عليه marka ila mustaqbalka aad leedahay ka faa'iideysataan wad ma sidii raalina hada adiga dhorto waan baleenya ardayda calanka qalin jibisay ee maanta baratay mihnada saxaafada waxaan rajaynayaa runtii inaad cilmiga barateen naftiina aad ku anfacdaan qarankiina aad ku anfacdaan een Soomaaliland marka laga hadlayo saddex tiir baa ay Soomaaliland ay tahay balada oo xagga maamulka dawladnimada marka laga hadlayo een waxay waa maamulka xukuumadda ama executive-ka golaha sharci-dejinta oo marka aan baarlamaankii iyo qolada kale ee guurtida iyo qaybti judiciary ama aan garsoorka qolada saddexaad ee soo raacda ee qaranka Soomaaliland ku taagan yahay iyaguna waxay waa saxaafad weyn marka waa saddexdii dhaqdhaqaaqay jiray ee Soomaaliland qaranimadeeda hayay idi kuna dhaqdhaqaaqii afraad baa tiinay deerta saw ogaada culayska leedahay marka maanta mas'uuliyad baa idinkeeda fuushay mas'uuliyadda fuushay waxa weeyaan qoraalkaad haysan ama warkaad tibinaysan ama macluumaadkaad u tibinaysan bulshada kooyno noqdo horta mid wadan idin ka muuqato oo qaranka Soomaaliya xutaray intaanad warkaba dirin horta ama aanad qoraalba sameynin ama aanad barnaamij soo saarin ama aanad wacyigelin ba sameynin ama aad cid madadaalinaad ka qoslin ba waa inaad adu naftaadu weydiisaa Soomaaliland iyo qaranimadeeda hadalkaaga ama qoraalkaagu wuxuu yeelay taa markaad is weydiisaad ogaatin aan waxba yeelay haddana muxuu u taray inaad is weydiisaa waayo Soomaaliland iyo qaranimadeedu deeb waxa nagu leedahay inaga abaal weyn bay nagu leedahay Soomaaliland baa marka ku dhex dhalatay Soomaaliland baa wax ku baratay Soomaaliland baa ku soo gaadhay waxaan jecelahay dadka inaad ku xoojisaan wadaniyada iyo runtii horumarka inaad aad uga shaqeysaan baan jecelahay inta saxaafadda ku dhex jirtaan siyaasadda iyo horumarka iyo cilmiguna way isku xiran yihiin anigu ma diidanayna saxaafiyiinta siyaasadda ka hadlaan waxa nolosheena dhan baa siyaasadda ku jirtaa laakiin qaabka aan siyaasadda uga hadlayno iyo qaabka aan u gudbinayna inta waa noqdaan qaab qaran ka xutaray waa noqdaan runtii labadii arday ee magaalada ka hadlay ee metelay markaa fikina ku hadlay inankeenantiba waxa muujinay markaa sawir qurux badan oo cilmiga soo barateen ee xurriyad media ku barateen inuu ahaa wax bulshadu ku faani karto oo la isku halayn karo runtii muujinaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadooda ee idinkii ka tarjumay iyo cilmigii aad ka soo barateen xurriyad media iyo macallinkiina Cali Saxafiyo wasaaradda warfaafintuna runtii way garab taagan tahay haddii xagga tababarada tahay iyo haddii xagga kale tahayba Soomaaliland runtii waxay u baahan tahay dad dhalinyaro ah oo mihnada saxaafadda soo gala oo runtii la jaanqaada marka casrigan maanta taaganahay waxaan ku soo gabagabeynayaa ay soo dhana aqoontu waa dhammaysan oo halkaa ku joojinna aqoontu runtii wax dhammaada ma وفوق كل ذي علم عليم بمكا الى هنا الايات القرانه يعني عيد كستو واحتقانا متكسي سريو كا قوم بدا بجر
idukramaanta dhibic yar oo kamid markaa aqoontii saxaafada ay darsateen wadankeena runtii ma laha college ama jaamacad lagu barto saxaafada waxyaalaha imika anagoona wasaaradahan is leenahay iyo xukuumad ahaanba soo kordhiya insha allahu tacaala sanadada soo socda in la sameeyo markaa sidaa markaa guddoomiyihii saxaafada inoo sheegay xuto in dowladdu markaa samayso kulliyad saxaafadeed oo lagu barto markaa cilmiga saxaafada oo markaa heerarkeeda kala sarreeya leh taas markaa waxay keeni doontaa inay noo soo baxaan saxafiyiin xirfad leh waxaan kaga baxaya markaa hadalkii inagu dad islaamo bay nahay adduunka marka qofka xirfad la baro ama dhakhtar ha noqdo ama macalin ha noqdo ama markaa xirfad kaloo jirta sida saxaafada ha la baree idinkana la dabaraan malaynaya waxaa loo dhigaa koras la yidhaha etics marka markaa waxa weye waa habdhaqanka iyo mas-uuliyadda waxaasaa la baraya qofka ama macalinka ha noqdo ama saxaafi ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo laakiin waxaas dhan waxaa ka weyn innaga dad islaamo maadaama nahay etikiska ugu weyne inagoo ina xidhaya inaga ilaalinaya waxa khaldan inaanu samayno waxa weye waa iimaanka qofka ku jira marka markaa salaadii tukato aada maanta hoos salaad soo tukaday aada qalin qaadato aada qof markaa binaadan aada durto aada wax ceeba ka sheegto qarankii aada dumiso cid kalead wax ku samayso ogow salaadaadiiyo markaa dee iimaankaaga waxba kasii noqonaya marka marka taan inaad ka fikirto oo xaggaa iyo markaa inaan xagga ilaahay markastaan u eegno aada iyo aad baad ku hambalaynayaa farxad gaara baan igay tahay dhallinyarada berigii hore anigu waxaan dugsiyadii soomaaliya gelin jiray jalaal daawud markaa waqtigii hore ardaydu way badnaayeen habluu laakiin qaar xarfaan uma ahayn waqtigan iminka xaadirka ah abdulbeligii hore habluu ilaa labaatanka may geli jirin iminka waxaad arkaysaa hablihii oo wanka gelaya oo tuuga gelaya oo ugu sarreynaya marka hablahan iminka anigu waxaan u bixiyey waxa weeye waa waagii cusbaa ee soomaalida aada baan ugu faraxsanahay waana soo dhoweynayaa maasha allah waan leeyahay waxaan iga farxad weynayaa waana ardayda ku boorinayaa waa lala dardaarmay dardaaranku wuu badnaa midun baa meesha muhiima saxaafaddu waxay u baahan tahay inuu madax bannaani saxaafaddu waxay u baahan tahay dhexdhexaadnimo micno ma laha xagga barshadka kelmadda uu ka dhawaajiyo xaamud haddii lagu hoos dhigo wasaarad weliba meelba line ministry oo ah marka haddee saxaafadda waxaa line ministry oo ah wasaaradda warfaafinta marka haddii barshadkeeda la hoos dhigo wasaaradda warfaafinta iyo haddii la hoos dhigo khasnadda guud waxaan umalaynayaa quruxdu waxay ku jirtaa in la hoos dhigo wasaaraddii warfaafinta aada iyo aada baan ardayda ugu mahadceliyay si quruxda badan ay usoo barteen iyo agaasimaha guud ayaa biidni illaahi kariim halkan waxay ku guddoonsiin doonaan shahaadooyin I'm